daawadayaal mar kale iyo barnaamijyadeeni aan ugu talagalnay koruqaadista aqoonta dhallinyarada soomaaliyeed ee iyagu muuqaalada sameeya waanan ugu tala galnay dhallinyarada inta badan aan helin iskuule e ay ku bartaan xirfada e muuqaal sameynta toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa barashada ama waamaxay eer rol bir roll haddaba waxaan ku hormari doonaa mid mid ayanu u qeexi doonaa kadibna waxa anu eegi doona sida labadubaisla saqeawabadantso editina oo aadarki doontaa sida labada say ee arrl iyo brol ay isula shaqeynaan hadaba anu ku hormarno airrr wuxu noqon karaa yurmain intriew wuxu noqon karaa wareysigaaga sheekada meesha ay ku jirto ama cidda sheekada sheegaysa waxaana loo qeybin karaa laba qeybood wuxunoqon karaa muuqaal wuxuna noqon karaa cod ama audio arroll waxaa soo geli kara interviewyada inta badan maalinlaha ah ee la sameeyo hadii qof laga qaadayo ama shay markaisi laga hadlayo wuxuu noqon karaa qofka reporterka ah ama wararka soo gudbinaya dhacdooyinka dhacaya marka uu kaamarada kasoo muuqdo waxaa la oran karaa arroll sidoo kale rroll wuxuu noqon karaa wada sheekeysi adig iyo qof markaas aadiswaresanesaan laakiin waa hal qof ama hal shay ama hal cod oo ka hadlaya sheekadaada birrol waa qeybaha ugu muhiimsan tan iyo markii loo soo wareegay casriga teknolajiyadda cusub ee muuqaal sameynta waxaa laga maarmi waayey si muuqaal walba xiise uuu yeesho in laelo in la helo muuqaallo ka hadlaya waxa sheekadaadu ay ku saabsan tahay muuqaaladaasi inta badan waxa ay ka turjumayaan oo qofka daawanayana ay u gudbin karaan in sheekadan ay noqoto sheeko xisa badan oo loo arko inay tahay dhacdooyin dhab ah haddii qofku waryaha uu soo tabinayo arin ar dhacday markaas ad ah waa inay ku kaban yihiin ama ay ku ladhan yihiin muuqaalada ka hadlaya dhacdadaasi si ay u egtahay haddii aada ka hadlayso ama aada wareysanayso qof

ku baintigaraynayso ama aad ku laxameyneyso muqaalkaaga interviewgaah in hadaba waa maxay faaiidooyinka brol ay leedahay brl faidooyina a leedahay waa dhowr shay inta in badan waxa ay ka hadashaa ama ay sheegtaa shayk sheekadaadu inay noqoto sheeko qurux badan hadii aada cod raacinayso oo auda raacinayso

waxaa muhiima in aad balaangareyso oo aada qorsheyso oo aada qorto dhammaan waxa aada u baahan tahay ebirola e aada doonayso in aada soo qabsato taa waaa kaa fadudeyn kara inaad booqato goobta laftigeeda aada ka duubeso birolka si aada u hesho fikir guud oo ah markii aada imaaneso aad waxduubeso in hadba shay walba meesh aad ugu tegi lahayd iyo qaabkii aadu qaban lahayd